قار يجو كم إذا هدد كصومالي كنول مجال هذا كسمعيو أي وحى أي كور بحيان كان أحد لين شركي شل كوسو جوبي مجال هذا لندن يصير أيو أركيين وحى أريمها سودان ففهمت هذا يورايس قدد كاس الناس ودري خضر محمود حريد أو كسمعيو ناقص ورحمة حل الشلي مجال هذا لندن يحرنته ودن كإنجليز كلوسو جوبي شير لوجه اللي أريمها صومالي أو أي كقب جلين dowladda Soomaaliya iyo wadamo kala duwan oo ka socda beesha caalamka ayaa qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo oo ka hadlay dareenkooda ku aadan shirkaasi lagu soo gabagabeeyay magaalada London iyo sida ay u arkaan qodobadii ka soo baxay shirkaasi ayaa yiri guud ahaan anigu shirka London ka dhacay caalamka waan ku aamanayaa in ay Soomaaliya horumarkeeda ama heshiiskeeda ay ka shaqeeyaan qodob waa qodobka qodobka labaad waan dhaliilayaa shirka waa dhaliilayaa waayo waxaan ku dhaliilayaa hal nin waxaa shirka ka qayb galay hal nin oo aan Soomaaliya goboladeedii iyo maamuladeedii iyo federaalkii iyo cidna aan wadan ayaa ka qayb galay waxa uu soo qaado iyo waxa uu soo helana waxaan anigu u arkaa inuu reerkiisii xamar deganaa u geynay ee uu san gobolka waqooyi galbeed ee Soomaaliland isku magacaabayna uusan wax ka siinayn gobolka Puntland inuusan waxba ka siinayn gobolka Jubaland inuusan waxba ka siinayn arrintaasu inay tahay arrin ninkaasi uu reerkiisi uu shaqo tagay waan anigu u arkaa shirka London ka dhacay waxaan u arkaa arrimaha Soomaaliya inuu u leeyahay xaq dhaqaale iyo xaq amniba muhiimad u leeyahay xaq siyaasadeed xaq amni inuu u leeyahay wax qabad hor leh oo arrimaha Soomaaliya u soo qabtay bismillaahi raxmaani raxiim aniga oo magacaygu yahay Nayo Maxamuud Cali Xalfi ergooyinka Jubaland saddexda gobol oo lagu dhisaayo Kismaayo ka qayb galay oo jooga kana tirsan ergooyinka jooga waxaan u arkaa كلي حدي الصومالي والدمان وإحنا تري ميسو حسن الشيخ كلية حسنا حمر بوبو كتل نمبر كل كلام تمام وقاعد مقعد سمع يا بابا سكيا مركا قضى بضيع لنا سجى كبيري تطور سجى وده بدلي شركة وش اللي بوه الشيل لحائي سيدنا بدين اللي هاد سجى كبودي وحتى شركة جديدة إنه كسوق قاعد قال دولتي سلبر يايا مركا أم لين مايو كله وح عقبه لانه كاين هاي لندن اما اي سو ساعدني اي ايوه صح شركه لندن سوارك شركه لندن وح قال ابو ورته دني انه ما يورت اما لندن هذا ما روح دونا مع هذا وح قال شغل كلية وح بان كلا فريسين ده وح بان كلا دتشين ده لكم كل كو حلا ان لو يما دل الدنيا ودوتك يسلا يسكو نو مالي عبد الله حسن خرف اي حوش بالله حكوش يا ورته دلو دوتو كيف يمكن كرتا ملك استوي وباتو يا ملك استوي الدنيا سوى تيكرتا لكن waxaan ku sheegayaa horta marka uu horay gaar ahaan sultan inoo wadin gaar wax dana inuu sultan inoo wadin ee dhulka oo xidna dadka inta isku dhameeyo doonayo in cid loogu yimaado cid loogu yimaado macalinta iska yurto banaay bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa axmed xasan jaamac aniga oo ku magac dheer cagta haaji dhabahaantii hadii aan ka hadlo fikirkayga ku aadan shirki shalay ka qabsomay magaalada London aad ayaan uga soo horjeedaa una cambaareynaya balse qof kastoo bila aadana ama muwaadin Soomaaliyeed wuxuu u fahmi karaa shirka cambaareynteedu waa maxay anigu shirka maqsuudka aan uga soo horjeedo waxay tahay Soomaaliya hal qof ma mateli karo madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud shirka inuu dhammaystiro ayay ahayd dab ahaantii khaatumi state of Somalia kamisoo qayb galin Puntland iyo Jubaland state sida daraadeed waxaan filayaa inuu isagu isku soo koobay isaga hadii lagu soo casuumay waxa sharaf ahayn in uu isagana kuwa kale ku soo casuumo ay Soomaalidu ku mideysan tahay dadka looga yeero Soomaaliland looga jibooyinkan looga yeero shirkii London lagu soo gabagabeeyay ee looga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya kama aysan soo qayb gelin maamulada dalka ka jira sida maamulada Puntland iyo Soomaaliland oo iyagu kamid ah maamulada miisaanka siyaasadeed ku leh Soomaaliya hase yeeshee dadka qaar ayaa aaminsan in arrintaasi ay caqabad ku noqon karto dhaqangalka qodobadii ka soo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyay magaalada London
si kastaba shirkii ka dhacay magaalada London ayaa ahaa shirkii labaad ee dawladda Ingiriisku ay u qabato Soomaalida waxana shirkaasi deeq lacageed loogu yoboohay Soomaaliya oo aan dawlad rasmi ah lahayn dhowr 20kii sano ee la soo dhaafay Khadar Maxamuud Xareed Somali Channel Kismaayo